السلام عليكم. السلام عليكم. اي باركي اوتكار ساكو جي بلان سودو احمد عمر سودو وعليكم السلام عليكم كلين وشيك هيسن دوما احلى ربك سلامي حيدر شيم سودو أحمد عمر سودو أنا أسكن أكو بلا من هنا إن أدا سكر قبطو أدا ديكر قبطو أدا موضي قبل كل وين هاي دا حنو سنت هاي علي موك سلام بي عبد الله أدا سكر كورا وهيسو دا إتلوبيان كجعش هاي أدا جعش هاي بنتا إيو لالابكا ماشي على ماشي على معهم وما يكون طلقة بوفيو وركا انت اسمع دي اي بربلان كا ابو يا دا قرودة هاي ماشا ماشا دي معان وكو سرام مايا جيس قرم حلبان كي هي وامان وين بربقان دي لخبي ايو شانة دي لخبي وشاقين ويسي اصول دوين ايا ورمرتويت كي قصوا بحي بدلان يسيد اللوغو ادي وسير جوحا وحمود دا ان داتكو اي اوجيهين مثل حدو ده قفك الضوء مثل حد يسوقي هنا والو أمانة حد حد شو إي قبيل إي قبيالة يعني أنا قام مدحونا سلام كي سيدنا إي وسير ذي لهاي عوض وكم دي هاي وكم دي صديق ورفا وشقيم ويسي وأمر ويسي سيدا أدي وكو كرسي وكو مترو إي أبا بينا يا مامور قبلات كاغا أيو دولود وكوف كو مترو إي أبرك عنا يا قوسس حلي بندالو ضد نار بعد وذني فران qofka hadaa mooday inuu ku dhigin yahay dad gooni ah maanta waxaan ku dhiganaa xalibaankayga daalo daalo waa shaqadaada laakiin 400 qoys oo aad meel aad dejisay haynin oo waxa ku sameeyaysa aad noo sheegin inaad barakiciso ala qoysna aad ku soo qaadato $1,000 $400 aad siiso wax shaqeynaya maahan madanka dowligaan wuxuu ka shaqeeyaa ay wasiirada dowladda ka shaqeeyaan dhinacan jaal hawiye matalaadna kuma haysano marka shalay hadii ku dhibaysay inaan ku dhiganahay ninka leeyahay in maha salaad iyo abdii qeediid ee garo inaan ka weynahay qabiil waanu taaganahay xaqiiqada daalo waa dalal weyn malaal weyn ku shaqeysta magaceena waxana aan noogu qabannin xalabaankaygana ah meel Soomaaliya lagu wada gaaray go'aan oo dadka meel laga bixinayo oo meel la dejinayo ma hayno farmaajo qoyskiisa waxay degeen xal gurwada ay dhisteen laga ma saarin maanta marka xalibaan daalo waa xalibaankayga awood dowli iyo wasiirka uu yahay uu sheegan kara dadka laakiin lacag inuu ku qaato oo dadkiisa barakiciyo 400 qoys nidaamka dowliga ku barakiciyo asaga bas uu ku shaqeeyo fahad yasin uu shaqeeyo ayaan maanta dul istaagaya hadii shalay adiga u aragtay inaan kaaga kaliya ku dhiganahay aduu cadaaladdaas laga ma helo waa qareysaa kaaga adiga kumaaga gelisaa laakiin annagu xaqan ku adinaa halkan marka waxa uga mahad celinaya oo aan u bogaadinaya madaxweynaha dani iyo dadka shirkaas qaban qaabiyay oo diiday qabyaalada caatada ah oo madaxweynaha salaad in kaga wadnaa ah wasiirada maartay in cawd uu kamid yahay iyo kamid yahay sadiiq qurfa oo rabay in baasha la qabyaaladeeyo wadankan uu haadan ka dhacayo ayaguna ay ka diideen warmurtiyadna ka soo saareen aadan u bogaadinaya garo marka daalo inuu yahay nin dadkiisa baabi'iyey hadhowna kursi uusan ugu lahaan doonin haddii damiir uu jiro markii dadkaaga kursiga aad ku baabi'iso iyo markaa dadka kursigaaga wax ugu qabato sida dadka maaragtay xayiga wax ugu qabtaan labay kala tahay hadhow fahad yaasin codku ma siinayo farmaajana codku ma siinayo hal sana u hartay waxa kursiga aad ku matasho waa beeshaada xabad kaniin iyo xabad casbaraan weliga uguma geynin waa ku dhibaataysay qoysaska aad barakicisana lacag ku soo qaadatay dallaalaa tahay iyo malaal adigoo daala ah xilibaankayga ah halkaana ka cambaaraynayaa qoysaskaas masaakiintaana maanta meelay degaan iyo degaan umaada samaynin waana ka soo saartay soomaaliya dhulka waa la wada degan yahay haddii la wada qaada in la wada qaado way qurux badnaan lahayd lacagta aad ku soo qaadatayna ma aada wada siinin calaa qof $100 siisay على ثم اللي كنا تقصوا قاضتي هذا أنا وح أقص ما ينسي بهذا أوقف تونا ما عاد شيء أنا عيدا كيني دونتو
oo dad aan ku dhibaateyn lagu dhibaateyn doono sida haddaba ciidanka u keentay meelihii hore ayaan dareemaynaa. Xalooyin ciidan waa yaallaan meel walba yaallaan, laakiin ulajeedka aa ka leedahay adigii Fahad Yaasiin uu ka leeyahay aadan ogeyn, annagu waa ognahay wuxuu naga qaadayana Fahad Yaasiin ma jirto. Ama ciidankeen, ama aabiteykeen, ama galleykeen wuxuu naga qaadaya ma jirto. Waxaan kulan lahaa marka codkaaga iyo soo laabashadaada waa in laga fiirsadaa, waa in la baaraa. Waxaa kugu kalifay inaad qoysaskaas barakiciso iyo dhibaatadaa u geysatay, waa wax ku sii waaya. Lacagii loogu talagalayna aad laqday, marka dadka ha ku qancaan dadka. Marka qolooyinka xanuunsan oo u maleeya dad gaar inaan raadinayno, kaas waa xildhibaankaygi, intaas taasaan uga baxayaa. Wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimada Ilaahay qofka uu siiyo, iyo wadatashiga iyo dadnimada waa wax wanaagsan. Dadkuna ay tashtaana way qurux badan tahay. Salaan yaroo caataa farmaajo laga soo qaaday, iyo waa ku salaamayaa madaxweynaha ku salaamaya, iyo diyaaradan raacday ahayd iyo galeydaas lagama qoro Puntland. Puntland baarlamaankeedii la galay, dhibkaanna waa la kala furay, waa ku socday, waana iska xakamaysay. Qofkana hadduu wax iska xakameeyo oo dantiisa garto, asagoo weliba u doodaya xasuuqii ka dhacay Baydhabo, kii galmudug ka dhacay, iyo kan xamar lagu haya dhibaatadeeda u doodaya, aadaa uga mahadcelinaya madaxweyne dani iyo qabanqaabadiisa iyo hawsha uu wado. Waana nin geesi ah, dantiisa iyo danta Soomaaliyeedna yaqaana. Saakana waraa idin kugu sheegno waxaas qoraynin uu yahay nin xaqa u dhow, zaciimna ah, qabyaalad dulliyo maaragtay daaraduisima, inaad maaragtay baarlamaankan ku dumiso hadda aad la imaato oo welinadaa usoo dhiibto oo xanuunsan, oo labaduba ay xanuunsan yihiin qabyaalad dilatay, waa laga diiday Puntland, aada looga diiday. Kuwa kugu shaqeeya waa kuwan dabaalada ah, waxba aan kale ogeyn, oo daaloo kaleeta ah, wasiirka arrimaha gudaha kaleeta ah, kan amnigo kaleeta ah, oo dhagaxaan dadkooda ku gooya, kuu shaqeeya, ku gulwadeeya, dowlad beenu adiga aad ku danaysato oo rabtay inaad kursiga ku dheeraysato. Hadda coronavirus kuwa kaala shaqeeyo ayaa u keenaysaa waxaa meeshaa Puntland la yidhaahdaa, danteeday taqaanaa, wixii dan ugu jirta waa taqaanaa, wixii dan igu jirana way taqaanaa. Cawadna ma bedeli karo, Sadiiq Urfaan ma bedeli karo. Waana dad tashtay, waana soo dhaweynaynaa dulanka ay ka hadleen ayaga lagu sameeyey, iyo ka Soomaali weyn lagu sameeyey, iyo kan dastuurka maaragtay laga galay. Intaasna way aamusnaayeen, waxay u aamusnaayeen, waa gara karnaa. Tii hore xajiin ku kiciyeen, tanna xajiin ha ku kicinina ayay xeerinayeen. Xeeriskoodina wuxuu galin baarlamaankooda loo soo galo, baarlamaankooduna loogu yimaado. Marka hadda xeerihii fadhaa way kala dhaceen. Meesha waddankan ku wadaana waa la isweydiin doonaa. Kaana saari mayso 10 milyan oo ay WFP bixinayso inaa coronavirus hadda noogu keento, iyo inaa tiraa doorasho ma qaban karno ee laboradana aa ku xirto, dayuuradaha masaakiinta ka ganacsayaan aa cuna qabatayso. Maxay tahay marka kunaqshiga ka dhexeeya Soomaaliya caalamka? Ma leedahay diyaarad caalami meel walba gaarto? Hal diyaarad oo Fahad Yaasiin uu xoogay oo free air la yiraahdo ayaa shaqaysa, oo dadkii boobtay xajkii boobtay waa ognahay. Niman qaanso iyo falaar wata oo meel walba isbaaro u dhiganaya, gaajaysan, businesskii dadkii ka dhacaya, guryihii boobaya, dadkii boobaya ayaa yimid oo dad walba boobaya. Diyaaradaha Soomaaliya meelaha ay soo maraan waa meelo laga soo baaro coronavirus. Wiilasha dhaqaatiirta hadda ah haysato oo hal qabo uu 4 yihiin ku jiraan lagu sheegayo, way wada qaadan lahayen cudurka, hal keliya qaaday aqli maahan. Ulajeedka ugugal xaarayso oo qolo ay dadku ku habaarayaan cudurka laga helo Soomaaliya, oo aad rabto doorasho ma qaban karna inaad tiraahdo. Laakiin qofka waxaa la rabaa inuu aqliga saliimka horta marka hore ku fikiro. Soomaaliya connection caalamka ku xira ma leedahay? Hadday leedahayna maxay qabtaan? Diyaaradii jayna ka soo baxday, weeshu saarnaayeen, Maleeshiyay soo martay, Raashiyay soo martay, waa la baaray soo ma? Addis Ababa timid, waa la baaray. Sidee marka ku imaan kartaa marka inay cudur qabaan ayuu? Ilaa intaasoo meel oo lasoo baaray ayay soo maray soo ma? Waxaa u samaynaysa 10 milyan soo ma? Kenya inay halkiis u sheegato 10 milyan. Afrikaanka markuu lacag maqlo, lacagtuu raadiyaa madaxdooda, ma oga dhibka uu keeni karo cudurka ay sheeganayaan, iyo dhibaatada ay keeni karto, iyo waddanka dhibka u gaari karo. Adigoo marka 10 milyan fiirinaya inaad qaadataan, oo labadiinaba xilli doorasho aad ku jirtaan, adiga iyo Uhuru Kenyatta ayaa halaalkiisa sheegteen, diyaaradihiinuna meeshay ka soo kacayaan,
haddii noqon lahayd imaaraat, haddii noqon lahayd china, haddii noqon lahayd russia, tarasaday soo martaa, waa la wada baaraa. Madaxda afrikaanka marka markuu kusoo dhow yahay doorasho wuxuu u baahan yahay lacag kama fakara dadkiisa. That's why wax kasta loo boobayaa loo gadayaa meelaha dadka dowladda ku jira laga qaadaya dad loo siinaya si lacag loo helo lacagtaas la rabo kambeynka in lagu samaysto maadaama dhaqaalihii la idinka xaray oo gaaji idin hayso. Afrikaanka marka taasuu caado u leeyahay marka balaayada kale uu yaranaya mooga laakiin 10 million siduu kusoo xasilin lahaa oo uga qaadan lahaa gaaladaa bixinayso ayuu ku mashquulaa. Aqli kale ma jiro. Ummadana dhib in la geliyo oo cudur lagu beeroon jirin oo aan soo gaarin oo connectionkeeda aan lahayn oo Soomaaliya maanta meel geesi ay ku taalo oysan jirin diyaarad caalami oo tagta meelaha jeena tagta soo tagta jirin inay meel sii marta maahane dadka raacayna la soo baaro meel kasta ku hakanayana la baaro in wiilal dhaqaatiirna lagu xirxiro saddexdii kalena la sii daayo midka reer Muqdishona la haysto oo container dhalaalaya lagu xiro ay isla joogaan hal keliya waa qaaday saddexdii kalena ma qaadin ninkuu dhaqtar uu yahay adeer ma gara karna meesha uu wadaan. Hal sano waxay dhimana ku wartay dhasiiska ma sii jiri karaa sanad dhan marka daawadiisaa la heli karaa kahortagiisaa la heli karaa adiga kuma soo gaarooyo doorashaa lagaga fadhiyaa haddaad doorasho qabo weysidne shirkaas waxaa lagu cilaamay shir soomaaliweyn isugu imaan doonto meeshuu noqon doono ma naqaano kadibna looga sashi doono cayaha soomaaliya taasaa marka aan kaa leenahay middaan hawada xirtay hawada soomaaliya fur marka meelaha ay ka imaanayaan diyaaradaha iyo dadka imaanayo iyo dadka ugu daleedaha dhan waa ognahay cudurkaana jira waxaad u leedahan waa ogna tunis isku imaanayo shirin waa la shirayaa soomaaliya jermiska waa dhimanaya tunisigii sfiid markuu gaaro kuma sii jiraayo waa hergab waa dhintaa caashi waa ku salaamay marka ulajeedada aad leedahay iyo danta aad leedahay dhanba way soo fashilantay aldaaroodiya iyo annagaa naga mas-uula iyo diyaaradda saarana oo fiiriya iyo madaxweynaha saasi iyo puntland ma qorto puntland ayadaa baarlamaankeedii la galay wasiiradooduna waa active kuwa dadkooda dhibaateeya maahan sida daal oo kaleeto sida kayr oo kaleeto sida maaragtay islaw oo kaleeto sida maaragtay karavaan oo kaleeto ma ahan waa kuwa amarkeeda qaata imaanayana imaashay imaanayaanna ma ahan kalgacal iyo cabsi farmaajo ay ka baqayaan ee waxay tahay soo laabashadooda xildhibaan ayaa ku xiran jacayl puntland ay u qabaan ma ahan haddii puntland jacayl u qabaan dibindaabyada lagu samaynayo ayay ka hortegi lahayen haddaysan imaanin kii xildhibaana soo laabashadiisa ku adkaanaysa inuu mar dambe matalo dadkaas waa in marka aad ku dayataa oo adiga kuwa hadda ku dhibaateeyey aad ka fikirtaa inaysan kuu soo laabanin sida daal oo kaleeto maha salaad oo kaleeto ubax taliil oo kaleeto cabdi qaydiid oo kaleeto dadka adiga ku dhibaateeyey oo dhibkan kuu geystay adigoo jaallahawiye ah ama dumiyey maamulkaaga ama magaalada muqdisho dhib kugu haayo cumar finish oo kaleeto dadkaas waa inaysan kugu soo laabanin matalaad aysan kugu soo laabanin oo aad ka shaqaysaa inaysan mar dambe magacaaga matalin meelaad joogtana aysan imaanin laakiin haddaad taas aada samaynin maalin walba kuwa ku gato mar walba ku gatay noqonayaan oo soo taagan magaxumo iyo karaamaxumona kuusoo jiida dhibaatona kuusoo jiida marka waxaa loo baahan yahay aqliga saliimka inuu shaqeeyo inaad ku qarqaraarta dadka maaha inaad dadka aflagaadeysa maaha inaad xaasid noqoto maaha qofku wuxuu ku dheer yahay waa inaad sheegtaa waa inaad tiraa waxaas waxaa iga fiican caaqilka iga fiican waxaas caasha iga fiican waxaas maxamed cabdi iga fiican inaad tiraadid waa maaha inaad hal meel inta fariisato dadku waxay kaaga fiican yihiin inaad xaasid ku noqoto aflagaado iyo sabr lasoo geliyo farmaajo la caayo macno ma samayso isla xisaabtana macno sameeya maanta wixii kugu dhacay hadday noqon lahayd sargaal iyo hadday noqon lahayd xildhibaan iyo hadday noqon lahayd wasiir waxaa lagaaga fariya inuusan kugu soo laaban inaad cali wadani keensato laakiin maaha kii ku dhibaatay inuu weli kusii hortaagnaado maaha oo lacaga kugu qaato daare kaa jeexdo dhib kuu geysto maaha waxa markay dhacaan waxbaa laga bartaa wanaag iyo jacayl kalgacal ay u qabaan wasiiradaas uma aadin salaana kaaga wadnaa boojo waay kow inaysan xildhibaan hadduu xildhibaan noqonayn labo hadduu wasiir yahay wasiir dambe inuusan ku matalaynin inuu dadkiisa soo dhex fariisto adigana waa laga kari la'yahay inaad dadkaaga soo dhex fariisato dadkaaga kursigaa ku matasho waxa keenayana waxay tahay laaluushka ninku hadduu kuu arkaba isagoo baaba ah oo digada ah oo cabdi maxamed cabdi aad ku bedelo karto ama caasho aad ku bedelo karto
inuu kugu soo laabanayo haduu ku arko lacag aad qaadanayso uusan damiir lahayn oo aadan la xisaabtamaynin, ninka la xisaabtamayo waa kaa wanaagsan yahay. Waa inaad u gartaa ninka la xisaabtamayo, maaha inaad qabiil ku difaacdo, maaha. Waa inaad tiraa muxuu qabtay Daalo. Daalo 300 oo ciyaal, 400 qoys oo guri ka saaray. Daalo kama hadlin dhagaxaanta magaalada Muqdisho lagu gooyey. Daalo kama hadlin maaratay dhibaatada Hirshabeelle lagu hayo. Daalo kama hadlin dhibaatada Galmudug lagu hayo. Daalo kama hadlin dhibaatada Puntland lagu hayo. Daalo wuxuu iska qaatay lacagtiisa. Waa inaad tiraahdaa. Marka Daalo saaxiib 40 sano meesha cabaar aad joogtay waxaa qabatay male, waana helnaa qof kale wax noo qabanayo oo kugu bedeli karno. Laakiin maaha Daalo inuu lacag ku siiyo, nabadoonka lacag siiyo, lacag uu qaadatid haddana uu kugu soo laabto, maahan exactly, maahan. Waa in bedelka Daalo la helaa. Waa in Daalo xanuunku arkaa. Waa inuu qof walba xanuunka arkaa. Waa inuu wasiif Islow xanuunka arkaa uusan kugu soo laabanin. Waa inuu Qeyre xanuunka arkaa uusan kugu soo laabanin. Waa inuu xanuunka arkaa Cumar Firish uusan kugu soo laabanin. Waa inuu xanuunka arkaa Qareban uusan kugu soo laaban. Laakiin waxaa balaayo ku dhigteen, waa haysanaysaa marka. Lacagaa qaadanaysaa maamulkaaga duminaysaa, lacagaa qaadanaysaa ardaalka xildhibaankaaga soo celinaysaa, lacagaa qaadanaysaa ardaalka wasiirkaa kugu soo laabanaya. Sidee horumar ku gaaraysaa marka? Horumar ma gaari kartid marka. Fiiri cabsida intay laagtaa, fiiri idaacadda laga soo daayay, tifi qarka kubargarinaya, haddii idan kaaga wadnaa, islaana kaaga wadnaa, iyo goormaa diyaaradda raacaysaa, iyo dhardhacsi aa meesha lala tegay, jawaabta la siiyey fiiri, jawaabta juuxa la siiyey dhegayso. Tiisana wuu ku hadlay, tii Soomaaliyeedna wuu ka hadlay. Marka inuu kugu soo laabto maaha maha Salaad, inuu kugu soo laabto maaha Qareban, inuu kugu soo laabto maaha Mascuud, inuu kugu soo laabto maaha nin alla ninkii ku dhibaatay, inuu kugu soo laabto maaha inuu Cumar inuu Daalo kugu soo laabto maaha. Waxaa u baahan tahay new face, waxaa u baahan tahay dad dadnimo leh oo dadkooda wax u qabta u baahan tahay. Uma baahan nin maalin kasta ku gata oo calamaada hurdaya hurdada kasoo kiciya markuu nafta u yaabo uu yidhaa seerta baasha xaggee u socotaa. Markuu dhankaa fiiriyey, madalkiicis fiiriyey baaba awaay, mudulada fiiriyey baaba awaay, hurdadoo kasoo kacay. Laaluushaan wada qaadanaynaa mustaqbalkeena, ilmaheenna iyo danaheenna ka fikiri mayno. Niman tijaare ah oo xasaanada isku wardiyeya oo hal maalin adiga aan kuu hadlaynin ayaa xildhibaan noo wada ah, waa sognaa kulligeen. Waxaan u baahnaa qof baarlamaanka fulooka baarlamaanka noogu dagaalamo sida uu Sadiiq Warfa u boojeynayo Puntland oo rabo inuu qabyaalad ku beerla xabsado oo weliba calaacalay oo leeyahay Puntland qofka markuu soo diro xildhibaan 2 sano joogo waa la bedelaa isagoo telefoon duuba ayaa lagu qabtay. Waa arki kartaa sawirada fiiri. Macnaha makuu samaynaysa inaad farmaajo oo naaga Facebook soo geliso, macnaha makuu samaynaysa aflagaada farmaajo maalmo, macnaha makuu samaynaysa. Waa inaad Daalo kale uusan kugu soo laabanin, uusan kugu soo laabanin Islow, uusan kugu soo laabanin Qarafaan, uusan kugu soo laabanin Qayre, dhibkan dadku geliya uusan kugu soo laabanin. Maridaga Allah hadago marabaadaga anaa isdagay. Waa inaad ka fikirtaa marka. Laakiin ma ka fikiray sida waxaad rabtaa inaad oday dhaqameedkaagu lacag lalu shaqaato oo kugu soo laabta Daalo, kugu soo laabta Maha Salaad, oo kugu soo laabta Cabdiqaydiin, ee kugu soo laabta Umax Tahliin, ee kugu soo laabta Islow, oo kugu soo laabta maarata Qarafaan, oo kugu soo laabta Qayre, oo kugu soo laabta Cumar Finish ayaa doonaysaa marka. Sidee dad u tami kartaa marka adi? Maxaa ku caysaa Puntland marka? Fiiri, Puntland joornaali wax kuma caayso. Markay wax fahmi weyso waxay tiraa xiriirkan kala laabanay. Waxay u yeertaa xildhibaanadeeda waa imaadaan. Tusaale, waxbarashada u carqaladeeyey. Balojaasi ka bixiya haddana waa dhiibi. Maamul dhanaa lagaa dumiyey, la yidhaa Hirshabeelle. Maamul dhanaa lagaa dumiyey oo la yidhaa Galmudug. Wax ka hadla maarag. Waxa isku dagaalaya anaa duminaya, anaa duminaya marka. Adiga waxaa isku dagaalaysaa anaa duminaya, anaa duminaya. Anaa barakicinaya dadka. 400 qoys oo barakicinaya. Lacaba kusoo qaatay. Daalo. 400 qoys. Uusan u hayn meelay degaan calaa qoys $1,000 kusoo qaatay. Wuxuu rabaa marka Brinos haddana la doorto. Wuxuu rabaa inuu soo laabto marka. Sidaa marka kaga sagacli kartaa marka. Boqtaadaba waxay noqotay laaluush soo ma. Nin laga baqa ma ahayd. Waxaa tahay dadka ku matala dad boolla ah. Ey waay waa la dilaa anaa soo qabanayo kuleeyahy. Cunug yaroo wariye ah oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo ayaa idin jaajaaminaya gebigiinaba oo dowladdiisa markaa aysan ka talinin magaalada Muqdisho ka talisaa.
markaasaa baaq waxaa looga soo dirayaa puntland adelaide ka jooji dhagaxaanta magaalada muqdisho aa ku hayso jooji dastuurka aa ku tumanayso jooji ummadda aa dhibaateynayso qabyaalad ma doonayno jaaladaarood iyo waxaas iga maraa dhicin kartid aniga anaa baarlamaankayga dumisay anaa dhibaatay dhex dhigtay anaa i kala qaaday anaa ii kala bixisay ba hadireed ba dhulbaantay arjaan iyadoo laga heshiiyey hadda dandamadaas ma lahaan kartaa adiga laakiin waan cay kartaa marka qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu isku mashquulo maalin kasta farmaajo naaga iyo farmaajo maaragtay la caynayo iyo farmaajo hebelow ah macno ma samayso waxa macno samayso yaa u shaqeeya farmaajo yaa aniga idhibaateynaya ninka u shaqeeya farmaajo dhibkaa igaarsiiyey yuusa igu soo laabanin waana taqaanaa ninku dhibaateynaya daalaa ka mid a xildhibaanada dhanaa ka mid a 61 ah 4 qof maahane fiqi iyo waxaan arkay keliya hadlaya ninka leeyahay cusub leh iyo muuse sudyo senatora cid kaloo hadlaysa ma hayo aniga kuwa laba shitoolayaalaa jira marka intana la jiraa xaggana la jiraa oo kuu qoslaya ku dhibaateynaya adiga daalaa ka mid a waxaa ka mid a ninka leeyahay mahaslaad islow waa ka mid a waxaa ka mid a cumar finish waxaa ka mid a ninka leeyahay qarifaan waxaa ka mid a kayre aan ogeynba qofka meesha kursiga ay ku matalaan dadka ay ku matalaan ma ogaba way guulwadeynayaan adna ma garatid inaad kugu soo laabanin gaajo dadka kale aysan qabin ayaa adigu qabtaa marka boogtaadaa la ogaadaba inaad ku eg tahay lacag bis mustaqbal fog iyo fishin fog ninkii lehna fahad yaasiina qarxiyo dila iyo wahaabiyada kenya laga soo maaratay laga soo fadwoodaa masaajidka abu hureyra lagu qaboojiyaa waa la dilaa korneelka iyo dhakhtarka iyo injineerka iyo dadka caqliga u saaxiibka ah dadka wax fahmaya waa la dilaa waxaa lagu soo reebaa doqon waxba aan ogeyn oo daalo kaleeta ah mahasalaado kaleeta ah oo dadkooda aan matalin qarafaano kaleeta ah kayro kaleeta ah oo aan ogeynba waxa meesha uu ku fadhiyo qaran beena laga dhaadhiciyey humaag beena la tusiyey dowlad beena oo bakaaraha aan gaari karin oo ku eg maka ama kurama aan gaari karin oo fila soomaaliya ku eg oo safarkeedu etoobiya loo aada keliya oo etoobiya la magasanayo qof kale oo waxaas lagu mari kara male adaa lagugu maraa waxaa lagaa rabaa marka make list inaad liisi samayso cumar finish muxuu qabtay muxuu sabi'iyey qarafaan muxuu qabtay muxuu sabi'iyey kayara muxuu qabtay muxuu sabi'iyey ninkale islow muxuu qabtay muxuu sabi'iyey daala muxuu qabtay muxuu sabi'iyey mahasaad muxuu qabtay muxuu sabi'iyey cabdiqaydiin muxuu qabtay muxuu sabi'iyey ubax tele maxay qabtay yaana baabi'iyey inaad tiraahdi maa fariisato markaad taas tiraahdo waxaa kuu soo baxaysa rasaltiga ah inaad laluush qaadanin marka oo aad tidhaahdo yaa aabo u ahaa hooyo u ahaa burburka galmudug yaa aabo u ahaa hooyo u ahaa dhibaatada magaalada muqdisho cidda aan ka hadlin dhagaxaanta ku go-an yaa mas-uuliyaddeed iska lahaa yaa la shaqeeyey yaasan la shaqeynin kii la shaqeeyey inuu kugu soo laabto maaha marka cabsida ka keenaysa cawad iyo cabsida ka keenaysa diiq warfaa ma tegi lahayn shirkaas waxay tahay soo laabasho xildhibaan iyo masiirkooda inaysan siyaasadda saxaada soo gelayn markay tageenna niicay la tageen haddana iga qor ma soo laabanayaan habkay u hadleen iyo nidaamkay u hadleen nidaam wuxuu ahaa bahdil ku ah puntland iyo madaxweynaha maaratay puntland guulwadeysi ah ayagoo u arkay in kacaan dhashay etoobiyan ay tahay qof dadka qasbi karta oo dad waddanka waxba ku qabsan karta farmaajana u qabatay sasaankeedan ay tahay waa haysanaa aldaaroodiyaan nahay kursiga nin daarood ahaaya laga qalleeya camal aysanna ogeyn dhibaatada oo ku haya gado oo jifadiisa ah mariixaana iyo baarlamaanka puntland iyo fufurka puntland dhibaatada u geystay iyo ka soomaali weyn uu geystay iyo kan galmudug uu geystay iyo kan hirshabeelle uu geysanayo iyo kan uu geystay koonfur galbeed etoobiyaan uu ku lahay intaa ma arkaan
waxay arkaan keliya oo laga dhaadhiciyey in waddankan la qabsaday. Waa ninka shalacan doorana ugu wada codka lagu wareejiyey, astaan ah iyo nidaam ah inuu qabsaday waddanka oo reer diini qabsadeen, Ethiopian u qabanayso, Eritrean u qabanayso, ayuu ummadda ka galay. Way aamineen marka markuu aabba farmaajo dhacaan, way aamineen. Tii ay la soo shir tageen marka ayagu aan iska hubinin. Ogow marka siyaasadda picture ay leedahay, picture-ka ay leedahayna haddaa marka dhacdo, dadna lacagaa loogu soo laabtaa, dadna waa dad waxay rabaan og. Hadda iga qori aniga sadiiq warfaa iyo cawd dambe oo Puntland matalaya ma arkaysid markay tiranaa dhammaystaan. Hadda maba aqaan Puntland hadday matalaan adiga, laakiin kuwa ku dhibaateeyey inta ku dhibaataysa oo dowladdaas ku jirta oo sheegata nabad iyo nolol, haddaada iska qabanin oo laaluushkaada iska dhaafin, weligaa saasaa inu gumeed uhaanaysa, weliga waxa qabsanaysa lama arkaayo. Maalin kastana way ku gadanayaan, every single day way ku gadanayaan. Fiiri, banaanbaxa la sameeya maaha, banaanbaxa waxaa ka horay horta isla xisaabtan. Banaanbaxa wuxuu dhacaa marka aniga adiga isfahamno, aan isku fahamno horta yaana dhibaateeyey. Banaanbaxa maxaan ugu kooskareeyey? Shakhsiyaadka dhowr iyo tobanka qof ah oo dowladdan ku jira oo dhibaateeyey maamuladeenna, iyo shakhsiyaadka dhibaateeyey koonfur galbeed, inay inta ka fariistaan dib dambe ugu soo laaban siyaasadda ma naqaan. Hadda annagana koonfur galbeed iyo jaalaawiye waxaan qaadanaa lacago, salaadiintana lacaga qaata, dad hankooda lacag uu ku xirayaana waa wax hadda meel walba u gadayaan oo lacag ugu cunayaan si ay u soo laabtaan berri, waa waxaad 10 milyan u hunguriyeynayaan si ay doorashada ugu shaqaystaan. Coronavirus faras ka jira waddankan. Wiilkaa yarkaa wariyaha marka wuxuu ku joogaa Monday, cid ka cabsanaysa ma jirto. Waxaan arkaya wiil leh waa lan soo weerarayaa ee wax kane ka dhacaysaa, wiil ready for whatever, wiil yaro wariye ah oo wahaabiye iyo qadar iyo ixtisaam iyo maaragtay takfiir isku wada ah oo al-shabaab ah oo maaragtay filla soomaaliya iyo habarqadiija ku xayiran, cid ka cabsanaysa ma jirto. Aduu unbuu magac kaa tegayaa, wax uu ka caan dhalin kara farmaajina ma jirto. Ethiopiana meeshaan ma imaan karo, asaabatiisa haysataa. Waxa idiin hare waa wax yar, waxaa laidinka rabana waa doorasho. Haddaa qaba weysana soomaaliya waa tashanaysaa meele ku tashataba, cid idiin xayiraanayso oo soomaaliya dib ay ugu celinaysaan dagaalkii ahliga ahaa ma jiro. Adinkaa fudud shakhsiyaadaana tihiin, waxaa haystaana waa mandate. Waxaa idinka rabna waa inaad doorasho qabataan. Haddaad doorasho qabo weysaan, habkii doorasho loo qabo lahaa iyo maalihii lagu qabo lahaa waa laga wada hadlayaa. Wax dib loogu noqonayo colaad soomaaliyeed dambana ma jirto. Soomaaliya hal cadow way leedahay, shabaabaa la yidhaahdaa, internet imaan waa la bursanayay, hal maalin lama dagaalamin, maamulkan dumi, qofkan bahal, masaakiinta dhibaatee, gada ciidama gee, galmudug burburi, Jubbaland burburi, ilaahay kuma daa Puntland burburi, ayaad ku mashquusheen. Kuwa idiin sacbeen beenay idiin sheegeen. Maalintii mandate-kii uu dhamaada nin walba dambigiisa uu geystay hadduu noqonaa xildhibaan, waa ku celinayaa yariis uu dadkii dilay, dadkii cawl daahir salaad dilay, dadkii faay caraaya dilay, meelahay ku dhinteen kulli waa noo qoran yihiin. Dadka ugu waaweyn ugu dambeeyay la hadlay cawl salaad waa ninka leeyahay masaf dhuxulu waa yariis uu dadkii qaraxa meesha u geliyay, waa ognahay ama cunugiisa xogeeyaha yuu kan dhaham iska dhaafa, way qoran tahay iloobi mayno. Xilka markaa ka degtaan waa idinku soo dacweynaynaa, dhibka aad geysateen waa idinku dacweynaynaa. Kuwa ku fikiraayo inaad baxsanaysaan ma baxsan doontaan insha allahu tacaala. Nin walba dhibkuu geystay waa lagu soo maxkamadeyn doonaa. Ka fiirsa marka kii ku dulmay, ka fiirso karaamo xumada iyo sharaf xumo kii kugu riday, ka fiirso sida daalo kaleeto, ka fiirso berriyuu kugu soo laabanin. Lacag kastoo haysto iyo dhaqaale kastoo bixiyo, dadnimada ka fikira. Maalin walba doqon dibirka ma dhareegto ma noqon kartaan. Nimankan daaraha jeexday oo booka ka buuxo badegana xataa daare ku tagtamaan, daaro iyo ilmo. Naagtaa markay maseerta Abudaba ayaa la geeyaa, afar naagay qabaan waa ogna. Waxay ku qabaanna waa dhaqaalihiina iyo magaciina ay gataan way.
tan markay masirta abu dhabi loo diraa wax kale ma yaqaanaan ilmay ku tartamaan saray ku tartamaan waa la soconaa waana xaaraanta wax marka waa inay kuleelka u dareemo waa inaan helnaa dad cusub inaan helno dad cusub oo dadka ka naxaya waa inaan helnaa laakiin wiil dhargay oo taajira oo soo taagan oo xasaanada isku waardiinaya dhiigga dadka gadanaya waxbaan ka baranay muddo badan taasina ku fikirtaan laad kusoo duwo waa soo sartaan dad ka naxa dadkiina idiin sameeyo waxbarasho idiin sameeyo iskuulaad idiin sameeyo biyo nadiifa idiin sameeyo dhallaanka hooyada meesha ku dhasho idiin sameeyo maaragtay mustaqbal ifaya oo aan ahayn midku isaga samaysanaya ilmihiisa uu samayn aan ahayn way ku dhibaysaa runta waa adag tahay ogahay aaday u adag tahay fiirsa nin kasto cunugiisaa meel loo geeyey asaa meel la geeyey inaadarkiisaa meel loo geeyey markuu hadlaba meelaa la geeyaa dadka markay hadlaan qofka meel la geeyey ku aamusa iska ilaali wariga ayaa lahaa qofkii markuu gaaday iska ilaali inta maga maar soo qabsada hadla markuu hadla kadib haye maxaa rataa waxaan qaada aamusa iyo ku daba taagnaan qofka murabu u taagan inuu hadlo dadkiisa wax u qabto kaasaa darnimada ku jirta laakiin nimankaan saraha ku tartamaya ilmaha ku tartamaya imaaraadka muuqda inay maaratay janno taalo naagta masirtaba la geenaya imaaraadka dhaqankiina waa la socdaa masaakiintana waxma siisaan waxaa arkaysaa nin taajiro walaalkiis afkiisa uraayo waxba aan siinayn inay idin camiraan kafeega idinla cabaan warka idin keena unbaad wax ku dhiibtaan inta kaloo dhiban waxma siisaan degaanada a ka imaataan oon kale ma matashaan biyo ma geysaan isbitaal ma geysaan ceylka ma qudaan maalinta laga soo doortaa idin kugu dambaysa waa dadkaa gadataan marka akoonaa idin buuxo lacaga oo aad ummadda ku iibsataan firi dadka markay wax qabsadaan waa la sheegaa waxay qabsadaan kuwa dhibaayana waa laga qabtaa walaalka soomaaliga dekadii labaadaa laga wadaa garaacad jidadaa laga dhisay elaboorray leeyihiin buddan maxay ku gaareen maasha allah wadatashiyay ku gaareen soo ma sagaal bilooda ku dhasheen adna sagaal bilooda ku dhalatay adiga maxaa horumar ku gaartay maamulkaaga inaad dumiso inaad walaalkaa rufeento inaad guryaha isugu dhacdo in ninka sargaalkaaga elajakaaga siyaasigaa inaad gurigiisa weerarto inaad kadib lacag qaadato inta lagu dulmo inaad iska aamusto adoo lagu dulmay lagu dhibaateeyey weli haddana inaad sii shaqayso ayaa caan ku tahay meeqasaa siyaasadda ku jirtaan hal wadoo dhistan ma sheegi kartiin ma jirto ha caan dadka marka markay wax qabsadaan marka qofkaas wax qabsaday waxba kuu qaban karaa waa garasho ilaahay siiyey waay wiil aflagaa doonayaan arkaay ha aflagaadiin dadka firi waa kugu celinaa mar kale maxay caan ku tahay yaa hanti badan adigii budlan ganacsatada budlan iyo ganacsatada jaallahawi yaa hanti badan qodha iyo xerada ilka iyo xabaasha hob yaa farmaajo ka tuugaysa anugu ku dhiso horaan kugu sheegay haddii daacada jirto hobyo reer hewle keliya dhisi kara dekadii labaaday wadaan garaacab jidaday dhisteen isbitaaley leeyihiin dad isku filan saaka waay oo loo baahan yahay yaa lacag badan ganacsatada budland iyo ganacsatada haweeyaa lacag badan wahaabiya ku mashquulsan tahay ganacsataaga lacagta haysto waa wahaabi wuxuu ku mashquulsan yahay qaraxa muqdisho in la qarxiyo magaalada muqdisho in korneelka la dilo in sargaalka la dilo firi wahaabiyo ha noqoto ixtisaam ha noqoto budland way wada joogaan isma dhibaateeyaan laakiin adiga wahaabigaaga firi wahaabigaaga adiga magaalada muqdisho dhulkaaga degan wuxuu ku mashquulsan yahay dadkaaga indhaha inuu dilo waa ka lacag badannahay waa ka taajirsannahay ayagaa ugu hanti badan wahaabi runtaa waylaan marka wahaabiga budland wuxuu dhisaa laami u dhisaa iskuul u dhisaa dekad u dhisaa ganacsato waaye waa laga qaadaa ma qarxiya dadkiisa ma dilo sargaalka ma dilo ma dilo injineerka ma dilo dhakhtarka ma dilo laakiin adiga wahaabigaaga abu hureyra masaajidaa looga soo fuduudaa umula usoo fuduuda iyo sheekh xasaan
كروسي سو جمان نيروبي وحي كعونا يعني دافي بارس بارك وقالي أصو الميسي وايستا لغالي سوايستا هل كان سكسا فضونا يا حمر يا تلاف فضونا جنا دي اللوغوس ودوي والوغو كيني جنا دي اللوغو كيني مركا وحا وكيل كاقا أو هابي أدي والعاك هستا ودن بدي سيسي أدي والعاك هستا اسبتال بدي سيسي أدي والعاك حقا سالكاغا سو كورنينايا كورنادا سو قادانيسا وخي كوسو دحايسا ابو هريره مساجد ولا كلا فيدنايا غراشد اديغا له دافي هيا قرحانيسا وهاب لاغا هاو دقالها هيسو دو فكن كيل مي دو كيل ماي بيبل هاي ديلن ام سنه والشباب انا تاي هاي ديلن دو فكن كيل مي دافي انا ديلن يا في عمرك لا كان كات صنع عمرك يا ادي وكيل كاغا دغه دينتان دينتان حمر مي وكيل كتاي اي دغانادان جوبوينكا او شباب كلو هيستو وكيل ما كتا هذه ما حدث وقص بيسا هذه الدين اكل فكر انسان زكدا اي بادا اقاد انسان ما خمر على غلا زكدا يا ادين بني زكدا سنه كم مره دمو بمرك مرغا اغلب بنمر سو وهابي وبدلم جوا وحما قرحي واحمد له سو كان عصدا وجوا لام يودسا دكد ودسا وحو قفتا عيل وقضا الا بور ودسا اديك وهابي وحنا سي سنداي مغعنا كرامدنا بابيسا دتكنا ديشا واقر حساب دباتيسا اسكدا انا وحنا ودستو وانا كل عقب بدنته اسوي وقت تاجر سنتي that's the fucking difference مرك you see what I'm talking about فيري سرقالك على الشباب وضاروا ذا تري واسر واسر قرنبه حقو جوجا أذو كل جوجا سما دعانا كل جوجا سما قرأ بكديت ما يا بني كرتلو ما سرجع كان كلامك شباب يا عمرك صادق جون وحنا باقلي نو شقيو قوتش دغار شباب يا يو يا عمر فنش يو يا اسلو وامني جهست يو يا شباب يا واس دغ حانت كوي مغال بوتشي وحنا ربا قف انو فاهم الموقت واحد هكون مشغول وحكة هكون مشغول شا دست كي دجان كي إن عديك عدجنت هاي إن هذا عدو دباتين إن هذا يجيني وحنا وكاسي بدلنا تك بشاو عدو ضارو تك بدلنا قرح جي هكاي يشوف مكاي ليش نظام كل دولة عدت كوجلة أيا دولة حلبان هذا كوجلة قالها برلمان كأيا دولة وأنا كفر ستا هذا وحكة دم بيا وحكة دعي وأنا كفر ستا قف كو إيمانا وأنا كفر ستا لا لوش كأقادنا يسوع ضيا شهادة قادنا أيام سياسي كأقادنا وأنا كفر ستا ما هذا ما أنا كستين قعدت على صوت أجناده وحلو باي أخلي كسلم كأنه شقي ولكن يوكل سلام هلال أغلب أنا شقي لو باي وأنا هلال كنتا هلال وأنا كوب بدلنا نكل ليه إسلو إنه نوصل لابط معه إسلو وأنا هلال تجابنا ما كه إسلو أوبح هلال أنك إنه هلال وأنا وحقونا يوأوه كرنتيد لكن إسلو أضف وصل لابطه استيل ده أحد يكوب قام لعقو استاتاجر وسما لعقت أذو كاسمي أذو كاسمي لقاح لكو قانو لعقو قاطع ما نكست وانا مركا دمير كاق وشقية واي دمير كاق وشقية واي آذي آذا عدين سلاما يا وكو مهسنتي انتا افرستين هل كان وحن كبو قادنا يا مدحوينا بلان او طلحي طلحي ديدي ونرقا وسلاما يا شركة اسنو اسود وينا يا شركة لو مدلو دا دعي دونو
asagana ugu dhici doonaa. waxaan rajaynayaa inay ka soo baxaan guulo. madasha qarankana way joogtaa in waddankan la badbaadiyo, laga badbaadiyana af orma baranno ayaan rajaynaynaa insha allah tacaala in akhliga midayno, dadnimadana aan soo celinno, bahashaan caatadaan aan iska dayno, aan ku fikirno yaa wax noo dhima maalin kasta, yaasana wax noo dhimin. waa inaan caasho keennaa, waa inaan hilaal keennaa, waa inaan keennaa calo wadani keennaa, waa inaan qof walba keennaa oo wax qaban kara. waan ku bedelnaa kuwana dhibaataynaya, inaan iska ag fadhinno maalin kasto, hadduu asagu indhoola yahay dollar keliya indhaha u furaan oo duminaya wax kasto, sida daalo iyo maaragtay iyo imaha salaad iyo islow oo kale iyo, waa inaan dad kala keennaa oo damiir ku shaqeeya. laakiin ma aha lacag u haystaa, laaluushuu bixinaa, biriyuu kugu soo laabanaa, aqli ma aha. muxuu iga bi'iyey, muxuu ii geystay, waa inaan idhahnaa. halkee dignitygeyga iyo sharabteyda taallaa, waa inaan idhahnaa. laakiin maalin kasta ninku gadanaya oo la ogyahay intuu ku gato lagu shaqeeya lasoo tuuraayo, inaan sii diba taagnaatid ma aha. waana qof wax qabanaya, danqanaya keenta, ka danqanaya mustaqbalka ilmaha. cabdullahi xusen waa ku salaam walaalkay, inaa keentidaa laga rabaa. qiyaastii fiiri inta uu joogo waxa uu qabtay, dhowr sanaay fadhiyaan meesha, waxna ma qabtaan, xataa kulamada barama kama qayb galaan, hal maalinna ra'yi ma jeediyaan. waxaan ogahay kuwa waxbarasho inta soo qaada qabaa'ilo kale ka gata, inta waxbarasho soo helo barsi iskuuliyo oo inta qabiilkiisa ka warajiyo qabay ka gataa kuwaana qabiil kale ka gataan, waa haynaa wararkooda dhan. waana wax u gaara xildhibaanada jaalahawiyowa. marka aqli ha jiro dadow. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا ما سنتي.